مريها عصبة وكالة بيها بربرع سلمان عبد اللولي يا ما تحلكي كلوريجي مريها رأي وكالة بيها بربرع أحمد آدم إسماعيل حفظ لقوق بطيح رنتها وكالة بيها أيها وحكا سوقي بقلي أقاسمها قودة وسارة دا هرمرنت بيها جمال عبد الموسى مسؤولين تهير قبل يهير دقمو وغرانا واحا الوريجين تاسيكا اللي مريه ورأي وكالة بيها بربرا ويساقو فافاهين دير كبعيي بيه بلانت يا مقالة بربرا كسامييين مدد ويحيلك ايي هولا العلوس قبل بلانا بانقا صوب مري وكالة انتيا نشوغني مامل قياجي هرأ واحا فارة بدنا فنتي بي نوقف صوبين وحيا راح نوقف صوبين كتا تابتو حكامي دها مقالة بربرا بيكو واحا افر قلبيوت بيلا ده muddo aan joogay waxaan soo kordhinay laba ila biyood oo waaweyn oo magaalada Kacab doonto mid kamida imi magaalada Kacab taa ka kalana 499 waa diyaar mareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera Salaban Abdullahi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa dadweynaha ka codsaday inay ugu duceeyaan halkaas inuu Ilaahay ku astiro isagoo sidoo kale sheegay inuu halkaas ka sii aan baqaadi doono maamulka wakaaladda biyaha Berbera isla markaana aan waxba kala hadli doonin inta karaankiisa in horumarka gobolka ka socdo yimidowga inaan qayb ka noqdo diyaar baan ahay id kasto oo shaqo wada shaqeynaga dhaxaysana waa soo dhaweynaya waa la shaqeynaya sidii furana run ahaanti daacadnimo kursiga ku jirtaan wada shaqeyn doona insha Allah ta'ala maanta nimba fadhiya brilliant nimba iga dambayn doona in waxaan ku kalsoonahay in sidii isaga loo shaqeyn jiray iyo si ka wanaagsan isagu leeyay loo shaqeyn jiray in aan aniguna saaxada aan idin ku soo biiray aan idin la shaqeyn doono gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudan ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna hadalka iska daba maray ayaa ku amaanay maamulkii hore ee wakaaladda biyaha Berbera shaqo wadaagii ay lahaayeen iyo waliba biyo balaarinta magaalada Berbera uu ka qayb qaatay maray hore waa si sagootineena marayaha cusub ee soo dhaweeyna waxaana Ilaahay subxaana taala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas'uuliyadda ويلاي حقي سكتين ويلاي وفضي ديو وحان شاء الله إنا ماريها عصوك شودو ويو ماريه كهري صدح أومن بورابين تري أدي قونا واحد ديار قرادة إنا أفر أومن أديار أدو رابين دونتو صدح أومن ورابين تري واحا هاي حولها يبين عالمك يفيد دمغالة دول اسمها فنتي hawshan maanta la kala wareegayo ee biyaha ma aha mid fudud waa hawl dareenkeeda iyo culayskeeda wada leh ee shaqo waa cidda joogta baahida biyaha Berbera cidda taagan ba dareemi karta waajibaadka shaqeeya meesha yaala runtii waxaan mahadcelinayaa waan ogahay kulli maareeyii hore culayskii haystay aad iyo aad baan mahadcelin runtii ugu balyan heer ku soo gaarsiiyay maray waxa kugu soo foole laba hawlada culus oo waqtiga mowsinkan aad hawsha la wareegtay mid waxa weeyaan xagaagii oo magaalada imi ka soo galiya kalabaan waxa weeyaan rabdaanka iyo mowsinka xoolaha ugu dambeyntii waxaa xilka u kala wareejiyay labadaasi mas'uul agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse waxa nasiibnaaga hadda heer qaran tahay heer gobol iyo heer degmo in laga wada shaqeeyay oo laga wada qayb qaatay soo kordhinta ilbiyoodka cusub ee magaalada Berbera waa guul qaran taas guul degmo maaha guul gobol kaliya maaha waa guul qaran amaanta koobaad waxaa la madaxweynaha qaranka oo runtii suurtageliyo inuu jideeyo siyaasad horumarin biyood oo qarankani uu ay doonaa dilaha dhaadan waana wax hareeraal in laga wada joogay tahay waayo Berbera waxay u baahan tahay ilbiyood joogto ah oo la hubo boqolalka sano soo socda inuu maareyn doono nolosha dadka reer Berbera ee la xidhaado Maxamed Cabdullaahi Soofaristay Universal TV magaalada Berbera.